quraanka hamoodin heeso intii kaban loo qaraacay fanaan uu qaaday ayad quraanka hamoodin sheeko qof uu soo mala awaalay amuu qoran ruux abwaana quraanka hamoodin faallo quraafaad iyo wargeysyo war iyo qaaraami beena ilaah qowlkiisi weeye run iyo ku qotoma xaqiiqo jibriil soo qaaday weeye rasuulkuna qeexa weeye sala allahu calayhi wasalam markuu soo degay qur-aanku xaqiya kala qaaday baadil waatuu nabigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer quraasha ku yidhi quba sanamyadiinna ilaah qaydkii ka jeesta rumaya kafuur raxiimka intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafi diinta weliba quursaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku yidhi kani waa qof waalan nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda ma dheer qurantoo uraysa rasuulka u saaray qoorta sala allahu calayhi wasalam waxaan qaabilay udgoone ku yidhi ii qaba shahaado abiibakar ina quxaafa radia allahu canh kolkii dilka loo qorsheeyey waatay ka qaxeen dhulkoodii godkay ku qasheen naftoodii waatay qoloflay abeeso abaabakar ay qaniintay ilmadii qulqusheed ka hoortay waatay nabigeennu qoysay sala allahu calayhi wasalam waatay qaryadii madiina si qiiro la reer ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhegaystaa dareemaya laabqabuusi waad garanaysaan waa dalacal badru calayna intay u qabteen hoggaanka hashiisi raggii hor qaaday waxay qutusheen masaajid rasuulku markuu khudbeeyo sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qowlkii eebbe qofkii raacaa ma hoogo ee midkii diidaa khasaaray ee qalbiga ku daweeya diinta qur-aanka barsoo daliisha qiraaga tajwiid ka yeela wuxuu idan farana qaata ka leexda wixii qallooca wuxuu yidhi qaadirkeennu habluhu yaanay isqaawin dhammaan ha qarshaan jidhkooda wuxuu yidhi qaadirkeennu xidhiidhi qaraabadaada xuquuqda ha goyni qoyska qadariyo waalidiinta wax dhibayaan looba quuri wuxuu yidhi qaadirkeennu qayaanaha geysan aadmi siniya ka qashaan xumaanta wuxuu yidhi qaadirkeennu haddaad qani tahay ha faanin sidii qaaruun ha yeelin ha quursan walaaladaada midkii niimaal qabeena ha quudso wixii miskiina ha u qaybso wuxuu ku dhaamo wuxuu yidhi qaadirkeennu sidii qaabiil ha yeelin ha goyni qur ruux kaleento qof kale maalkii ha boobin xaaraan ha u qiil samaynin ha fulin miisaan qallooca wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii doonaa tusaale qisada reecaad ha fiirsho shucayb qoomkiisi eega qoraansada reer tamuudna wuxuu yidhi qaadirkeennu ha qaban camal kuu hoggaansha inaad u qayooto naarta wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii wax ku yeela saamax haddaad qaldatood dambaabto asaad qiratood ogaatay ilaah qanigaa u laabo wuxuu yidhi qaadirkeennu addoonkaygow ha quusan qushuuc la imow adkaarta wuxuu yidhi qaadirkeennu markuu qayluushanaayo qofkii aqriyaa tabaarag markii loo qaado ilka qabriga nuur baa u yaalla wuxuu yidhi qaadirkeennu qofkii aqriyaa qur-aanka qiraadiisana hagaagsa ka yeesha saxiib u qaasa qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye waxaan ku qabilay odhaahda waxyiga eebbiya qur-aanka marnaba ha u qaadan heeso halkaa waxaa ku eg maansadii qur-aanka hamoodin heeso waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan